maanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaano muuqayaga iyo codkayguba idiga soo gaadhayo. Waa hadihii aad ka barateen barnaamijka hal abuurka hirgalay inaad ka daawataan shaashada Star TV. Caawa waxaa martiigu ah barnaamijka hal abuurka hirgalay, islamarkaana igu casuuman Farxaan Cali Ismaaciil. Farxaan, kusoo dhawow shaashada Star TV. Aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantihiin Star TV. Aad baan u dhowahay, waana kaaga mahadcelinaya barnaamijka. Anagii bahda Star TV na sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad buu kaaga mahadcelinaynaa inaad noo noqoto martida barnaamijka hal abuurka hirgalay. Kulli waxaynu garfayn doonaa maasooyinkan quruxda badan leh halkan yaalla, adigu tirisay kaasoo meexday. Farxaan, intaynu u gudagelin maasooyinkaagaas, Farxaan waa kuma? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku barbaaray ama kusoo ku dhashay tuulo kamid ah magaalada Gabiley, halkaasoo adigu waxbarashadaydii aanan kusoo qaadan, laakiin magaalada Hargeysa aan soo gudbay. Magaalada Hargeysa adanaan waxbarashadeydii ka bilaabay, imigana aan ku dhex jirin kaalmaha waxbarashada, taasoo weliba ay dheer tahay halahornimada amba hibada maxaa ku dhahay sugantrist waa tahay. Marka hal abuur la leeyahay amba waad hidaysatay, waa haybad adiga Ilaahay ku siiyey amba waxaa la yidhaahdaa abwaanka waxaa ka keena amba hal abuurka waxaa ka keena caro amba ciil amba jacayl. Kulli maasooyinkaaga quruxda badan leh caawa jacaylna kama maqne, maxaynu is odhan karnaa Farxaan maasadiisu maxay ku salaysan tahay? Kulli adu Soomaalida xatiraada waxaa maad hidaysatay inta badan yidhaahdaan, balse anigu ma filayo inaan hidaystay. Awoogii horta adu waxba lagu xaman jiray, wax tirin jiray, laakiin anigu ma filayo inaan hidaystay. Maxaan ku dhahay hibe ana Ilaahay gaarisiiyey ay tahay. Waa tahay, aan kugu hambalyeynaynaa hibada adiga Ilaahay gaarka kuu siiyey. Aynu gudagalno barnaamijkeena quruxda badan leh caawaad martida igu tahay, tahriibi maayo. Ma adigaan tahriibin, mise bulshooyintaad leedihiin ha tahriibina? Horta maasadan tahriibi maayo waa maasa aad u qoto dheer. Maasadan sida ka muuqata tahriib maayo waa aniga iska hadlayo leh tahriib maayo, sababtuna waxay ahayd qiso, laba qiso dhacay ayaan ka sameeyey. Laba inanoo saaxiib ahayn ayaa maxaa ku dhahday aan primarygiisku kalaas ahayn ayaa tahriibay. Markay tahriibeen, mid halkii hadafkiisu haa u tegey, midna maxaa ku dhahay badda ku dhintay. Kadib kii badda ku dhintay ayaan xaafadooda tegey, saaxiibaan ahayn hooyadood oo maxaan ku dhahay suuxsan baan u tegey, oo loo soo sheegay geeridiisii. Markii loo soo sheegay geeridiisii way suuxsanayd, kadib baan u tegey. Inama ay dhashay oo kaloo la joogay oo inanka walaalahayn ayaa ku lahaa hooyada maxaan ku dhahay hadduu tahriibay isagaa iska tahriibay, hadduu dhintay isagaa iska dhintay. Markaa dee waa dareemi kartaa hooyana. Ta kale labaad, isla qisaduna inankii badbaaday oo aan asxaab ahayn ayaa social media igala soo hadlay, kadib kii oo meelo qurux badan jooga oo leh maxaa ku dhahaa Farxaanow isoo tahriibalka dhislayn baad joogtahay. Kadib tii baan ugu jawaabay aan lahay dhulkaygu waa saasi saasanay soo tahriibmaayo. Waa tahay. Waxaan filayaa daawadayaashayna daawanaya inala socda barnaamijkan inay caawa oran doonaan intii maasada wada qaataan tahriibi mayno. Inala wadaag maasada quruxda badan leh. Horta saan ku sheegay Xamdey, maasadani waa maasa labada qiso labada ku haysa. Markaa waxay ku bilaabaysaa nimaan isku haanahay inuu haajiro fogaado ii gacan haadinayaan hadalkan diray. Markaa isagiina fariinta u diray moogtay, haddaan haajiroon tahriibo, haddaan surin habaabo, haddaan hidahay ka rooro, haddaan u hanqal taago ilaa carree galbeedka hooga yeedhmadeeda, hooyo oohinteeda, aabaha iqliintiisa, habaarka waalidkayga, soo anuman horsiid. Haddaad halkaa kusii dhimantay, dee hooyada ayaa baaf habaareen, dee adiga iska horsaday sooma. Haahey wiilow, haahey halagu yidhi, haahey waa ninkii sawirada ii soo diray quruxda badan lahaa, ayaan lahay haahey wiilow, haahey halagu yidhi, haahey naftayda heeri maayo, marin habaabin maayo, saxaraa habaaskiisa yahay jidkoodii maayo, hororkiiyo libaaxa yayga hamaamuraaya naftayda hoodhan maayo, haadeeyo xuurtu ilbahay feeran mayso, magafay sortaagi maayo, hooyo waa carun maayo, halow odhani maayo, hooyo waa la haystaaye hanti soo shubar maayo. Intoon magafay sortaago igu dhahdo hooyada garac bu konaya, marka ugu horeysa aba garac ka odhan maayo hooye la hadal buku odhanaya. Kadib intoon magafay intoon sortaago hooye garac igu dhahdo dhici maysan leh, hanti soo shaboran maayo, hore u soconi maayo, naftu waa lama huraane, dooni aan la habaynin, markay hingatay dhaqaaqdo, markay baddu hawdu yeedho, annagoo hal malyuuna markay hal naga reebto. BBC-da oo hadlaysa markay heesaha baroorta Hargeysa laga dhagaysto, alle maxaa hooyo oyda hanaqiyo laabta garacda ilma ka hibita qaysa, maxay hanad ku weyday haliyay ii xambaartay horaadadana siisay.
waxay waalii hadhaysay markay hugeega tuurto habeen iyo dharaarba anfacmarin gurigeeda markay hurdana ka soonto markuu hugunkeedu yeedho markay xusuustu ka horto intay halbowlaha ku qaaday intay habtay u heystay iyadba u hinqirisay xaa hooyo lagumisay haahey wiilow haahey ha lagu yidhi haahey qaranba ay hiigsanayaa berri inaan hogaansho birdoog la ugu baaqo waxaa lahay dee qaran baan maxaa kula hiigsanayo dee madaxdii berri toole ayaana ilan cid kale uma soo dhalan sadalka adan ka taariibne dee intan waaweyne iska rabaxi doonaa dee aakhira loo sigaba socdaa saba qaranba ay hiigsanayaa berri inaan hogaansho birdoog la ugu baaqo heegadaa dulgeeyo dadkaygu ima hiifin dalkaygu ima hoojin tamartay ma hawlka dibe waxaan u leeyahay suugaan hareeriya hawraar mahadhaa heelada iyo dhaantada hoboleyda luuqdiyo iluulaha sidaradiisiyo ingurrada mashharadiyo halabura caan baxay hadraawine ka kooyo haahey wiilow haahey ha lagu yidhiyo haahey hanti waxaan ku faanaa waxaan laba helayno geelu haw horeeyo geelu haw horeeyo lood haariira joogto arhi haw yaraade dhulkaygu waa hodan baatroolkaana hoosiya dee nimcaa dalkiina fadhida marka haddan nimcadii garan weyno nimca kale ku doorsano dee waa dhibaato ogol baa noo da-aysaa hibiti qaysa xareedda birtaa hamashuuday duyada hagarbeer ninkii hala yar haystaa ka hiraata cana haahey wiilow haahey ha lagu yidhiyo haahey ninka yurub la haystee gaala xariira joogtee halkaa nooga baaqo ha ismoosin muuhaa hal inaad wadaagtaan ha naga tuurin haadaan haa heyte iyo meelaan halis iyo dhimooye hoy lagu nasto marka wuxuu ii soo diray inankaas kiyo sawiro qodax badan isoo diraya ayuu lahaa qofka marka dhalinta ninta ugu badan marka sawiro loo soo diro inaynu taariibi asxaabtii sawirana soo diran qurax badan ay waxa laga yaaba inuu u boholiyoba oo meeshaa maxaa kuray hiyikacba isaga ku yimaado markaa maasadu waa tahay talo iyo tusaale iyo nimcadu ilaahay ina siiyeyba wakaa ina tusay farxaan waxaan leenahay sawir haddaynu u baahanayaan bal inagu hodaayo farxaano dee khajeelo dhulkeena nimcadu taallaayo meelo ka sawir qurux badan meelahay joogaan ay deegaamada soomaalidu degto dhan ay ku taallaa waa tahay farxaano jacaylka saas ku tihiin horta waxaa lagu xantaabaa inaan ahay hadraawi baan odhan jiray waa bihi jacaylka laakiin dhalintan adu intaan asxaabtana waxay waxaan tahay inaan ahay aabihii jacaylka haye maxaa kaa soo maray maxaad sheeke ka haysaa mar hadda aabihii jacaylka ba asxaabtaada kuga xantee horta ma jiraan in qisa igu dhacday laakiin maxaan ku dhahayen waxaa jira kolley qofka bini-aadanka waxaani waa dareen ku abuuran oo maxaan ku dhahay noloshiisa qayb ka mid ah way jiraan maasooyin aan ka sameeyo inta ugu badan maasooyinkaygiiba jacaylka ugu geeyay oo mar aan ka hadlayay waa nigii lahaa haddii imika kuliyadaad ku biirto amba korasaad ku biirto dee waxaa laga yaaba hadhow tal markay itixaanka la baasay imtixaankii darajadii lagu soo sheego laakiin jacaylkii darajadii waa hiya kuu sheegaya intaad keentay marka waxaan lahaa koraskii jacaylkaan kaali sare ka galayo waxaan keenay mooye soo kaalay imoor adoo kufay waad kacdaa kalsoonaad naftaabitaa soo koobay culimada dhakhaatiir kolay tahay soo koobay culimada dhakhaatiir kolay tahay wadnahaa kurbanaya hadba kinii soo qoray kiyo qofkan jacayl haya ayakoo dhan gaastiri baa kugu xumaatay marka jacaylka xagga jacaylka maansooyinkaygu aada bay ugu badan yihiin way jiraan heese la qaaday iyaga laftoodiio maxaan ku dhahayaan jacaylka hadlay bal mid iyo laba naga maqashii iyo fanaaniinta qaaday heesaha jacaylkeed adiga kaas wax meexday xamdaay heesan sameeyo waxaa qaaday inan la dhahdo lililadan ayaa qaaday waxay heesta waxa la dhahda axdigaan dhigan haylaa weli eegmada jaleecada adigaan ku calmado haylaa weli marka adu heestiimga waxba kama seexasto laakiin wa dheerayd halkaan noogu sitaa maasa kalo waa tahay aabihii jacaylkoo noo dhuntay caawa bal maasadaa jacaylka weliba suleekha kolay qurux kama maqna mar haddii suleekha la yidhiye nala wadaageen farxaan horta tan suleekha waxaba ka dhalatay maasadan intaan u gudagelin silsilad la yidhahdo suleekha sidadaasi waxaa halabuuro badan baa markay maasadan maqleen iga soo hal celiyey markaas ilen waniyo adigu waxaan kuri ma kale bedelka jacaylka tahay insha allah way soo socotaa silsiladu magaalada hargeysaan ku qaban doonaa haddii la yidhaahdo silsiladaasa ka dhalatay maasadan suleekha adiga ugu horeeyay laakiin bilaabay silsilada suleekha maya maasadan markaan tiriyey unbay maxaan ku dhahayaan halabuuradna igu soo halqabsadeen yidhaahdeen ninkani dee waa jacaylkiisi waxay liriyeen kadib silsiladiisii bay ku ballaaratay laakiin tana u horseed hayadan maxaan ku dhahay
ayaan si kadiisa inaan u kulanay in ilaahay qurux siiyay haybad leh aan kaa dhex galo farxaan muhiimaag baad u kulanteen mise si caadiya aad inantaa kulanteen adu waxaan u kulanay inantaasi waa iska soo baxay si kadiisa meel yaro adu si kadiisa iska soo baxnay kadib inanta way naxday istaagtay anagoon istaagay xagga waxay u dhaweyd markaa xagga wadaday u dhaweyd ilaa mar dambe aan baraarugayn tiyo gawaaridu ayaam kaay garacayna dhidhiid liin oo ninkii muwaaray ha meeshii istaajil ilaahay gabadhina halkay ay taagan tahay markaa waxay hoos taagnayd geed miraa miriya ayay hoos taagnayd geedkana dabiil baa lulisay markaa waxaan leeyahay dee dhirtiiba iyada qurux awoodeed saacbinaysa waa tahay bal suluuqiyo jacaylkii weliba waxaan ku leeyahay gawaadhidu jiir gaadheen aan eegna anaguna waxaan ka baqanaynaaba caawa daawadayaashu se u daawanayaan inay ilaabaan wax badan oo u qorshaysnaa inay saacaddaa qabsadaane horta saan kuu sheegay maasa suleekha la dhahda ee waa noo bilaabi doonaa xilli seermaweydaa dhulku sagalka leeyahay soo ina suleekhaa sabadaa hargeysaad maanaan isku soo bixin socodkiiba daayo garhka iyo suxulkaan isa saaray dhowr jeer qadhaa sabeeyo wadnaha saqadhayo socodkeeda gaarka sogsogtiiyo galoolkiiyo sarmaantii cadaada saacad daawanayo way sacabinayay sidaa waxaan u eegaba khajilaasal iyo baar maysa saartay xijaabka horta dumarka waxuu caada haddii wax kadiisa amba ka hor yimaado ama ay khajilaan inay xijaabka isa saaraan uurkeeda ama sarayo su-aalaha dhex yaallo waxay tidhi sax iyo maan waqtigaas usumaye jacayl baan kula sidi lahaa meel baan sal dhig lahayn sooriyaan wada cuni lahayn sooyaalkeenna taariikh soomaalaa xusi lahayd anagoo sandala daadiyo magacaagaba saxayn kuma sacabtumaaye kuma sacabtumaaye saatira isku keensam samsamtii adduunkaay suleekhadii haweenkaay sagala rodda aayaay suleekhadii haweenkaay samsamtii jacaylkaay silsiladii noloshaay suuryadii naftaydaay saxansaxa udgooney saableyda feedhahay siliskii wadnahay sambabada jirhkaygaay suleekhadii naftaydaay subantii jacaylkaay adankuu saweeya subaxdii timaadaba marka waxaan leeyahay inantii aad sahwibabadi ku beertayba oo markaan ku arkay ayaa dee waxay saaqeen elektroonahay dhex maray socodkiiyo laafyahaaga hadba sidaa u dhaqaaqa soo jeedkiiyo muuqaaga nisaanyada araggaaga hurdo seexan maayo riyosi loon dayn maayo saqda dhexelaba bogleynta ma saaloona arrinkiisu gacmahaaga saydhaa xina wacan la saaray saxarka laga ilaashay anuu sidaa ma yeelin saatirkii ku uumay ayaa kuu diiday saluugga dadku waa wada sirdoone si wax lagaga sheeg falxumo lagu sifay ilaahay baa kuu dhammaystiray qurux si aan dadku aynu wax kaaga sheegin ku odhan gabadhaas way foosh xun tahay amba maxaan ku dhahay in bay leedahay markaa maasadii suleekhna suleekha intaynaynu ka bixin inaynu maasooyinkan kale aynaynu maasooyinkan kale aanaynu gudagelin farxaano inantii suleekhad maasadaa quruxda badan leh aaday tirisay tiri elektroonig baabay qabsaday markaan arkay ma heshay oo ma kulanteen oo ma isbarateen mise humaag markiiba intaad inantiisa aragteen aad kala tagteen ubahe maya waa sababta silsilada abuurtay oo gabadhii weli waa la baadi koobayaa meelay ka maqan tahayna lama hayo weli balse laakiin waa la raadin doonaa haddaba annag iyo daawadayaashuba waxaan leenahay ilaahu suleekha soo dhaweeye caawa ka mid noqotaa daawadayaashaana daawanaya waa tahay waxaa tahay hal abuur weliba aanu aragnay maasooyinkiisa bartankii barnaamijkana waan ku guda jirnaa hal abuurnimadaada farxaano inaad hal abuur tahay ood wax curin karto goormaa kuugu horreysay horta hal abuurnimadu anoo dhan iska yaroo iska da-yar ayay maxaan ku dhahayaan ayay gu abuurnayd inta badanna waxaan jeclaa inaan gabayadi waxaa dhegeysto gabayga markaan dhegeysanayo ayaan waxaan odhan jiray agwaanku muu erigi sidaa u yidhaahdaa ma saa u toosiyo saasaa uga qurux badanay laakiin maasadaydii ugu horreysay aan tirayo waxaad 2013 baan tiriyey hidogoob baa la odhan jiray maasaa hidogoob ahayd
aan wax ka hadlaysay dhaqankeen iyo waqti wax ahayd surweelkan la dhoobay iyo maxaan ku dhahay in dabada laga riday waxaas ay soo baxday marka wax ka hadlaysay dhaqankeen baan saas ay goorisay way jireen maasooyin kale oo aan iska gaagaabna oo igna ka hadlayay qadiyada Soomaaliland halku dhigiyo ay ka mid yihiin aan geedkan intuu baxay midhaha guntiga gaareen hagar la'aan ku gurataan garow waa idhimay marka halku dhigidaasina way jireen oo boorarka inta badan lagu soo daabo abwaanada waaweyn iyo waliba hal abuuradii caanka ahaa keebaad jeclayd inaad markasta dhegaysato suugaantiisa waliba isaga la mid aad noqoto halku ka hal abuuraya halku ka curinayaba aad ka heli jirtay horta xagga waanada hadday noqoto waxaan aad u dhegaysan jiray gaariye iyo xagga siyaasadda iyo marka laga hadlayo maxaa ku dhahay qabyaalada xagga jacaylka markay noqotona hadraabi baadiyey aabahii jacaylka aad u dhegaysan jiray maasooyinkiisa jacaylka wacdi waa maansaad waad samaysay maxaad wacdiyeysaa kolley dadku waxay yidhaahdaan culimadeennu inta ugu badan dee waxay inagunbayna wacdiyeen soo ma dee sheekhani haddii aanu cilmi aanu ilaahay siinin dee ismu xijiyo anu intii masaajidka kaca ama meel kale khudbad ku qabto dee mu yidhaahdeen dadkow sidan ka daaya mu yidhaahdeen laakiin cilmigan ilaahay baray maxaan ku dhahayaan cilmigani ayaa leh dadka la hadal inagoo maxaan ku dhahay sheekhii maqlayna ayaa dadka qaar aynid salaadii tukanin aanay qaar dhegaysanba heese ku bedeshaan waxyaaba kaleba iska dhegaystaan marka qofka halabuurka ama abwaankuna dee waa lamido haddii maxaan ku dhahay isagana dee ilaahayba hibe siiyey hibidin ilaahay uu siiyeyna dee waxaa khasaba in maxaan ku dhahay bulshada wixiyaadba lasoo gudboonaado inuu ka yidhaahdo wax marka maasadan waxa ka hadlaysaan wacdiga iyo diinta in maxaa ku dhahay aynu ku adkaysano oo dee qabriyo xabaal naga dambayso god yaroo cidhila la geli doono dee qof kastana camirkiisu la tegi doono ayuu noo sheegaysaa maasada haddaan noo bilaabo maasada wacdi waxay odhanaysaa wacdiga culimadeennu hadday culin dhagahaaga shaydaanka cadradiisa kugu casuumi maalin casiiska iina uuntay casiiska iina uuntay caabud maystiri maalin salaad iyo cibaadadu ciyaar ma kugu dhaaftay xanuun markuu aan tuugo farcaara markay xanuunto curuqi markay bislaato calaacal ma ka bixiwid qofka waxaa caado ah in marka intanu caafimaad qabo ma dareemo laakiin markay meele xanuunto ama maxaan ku dhahayaan boogi ama far yarba odaxa ka midi yaa allahba odhanaya intii horena ma xasuusanin marka waxaan leeyahay dee markaa un ilaahay xasuusanaya mar walba in ilaahay la xasuusto weeyaan calaacal ma ka bixi weydii carar tugo qofkii yidhaahdaa gelni caajis ma ahaaday ibliis culays ma saartay casar ma ku seegay taasi cishaay dhaxan ma ahaatay xabaalaha guudka cawlan cadaab iyo janno weyn dee waa labadan xabaalaha aynu arkanay cawlcawlanay dee janno iyo cadaab unbay qaybsanyi wax kale ma lah cadaab iyo janno weeye qofka camalkiisa siisa saboolka iyo cuudka buuxe caytama diinta caaye cawaandi iyo shafka taage libaaxa iyo carjuuqdhe cawadaran habaashaada iilka cidhiidhigiisa intaa lagugu cambuusin cirfyada lagaga keenin derbiyo wada cadhaysan intaa lagugu cajiimin su-aal lagugu caymin cidlo weeye keligaaye u cirso allahaaga caabud allahaaga caabud cimro ku qaada adduunka buurahan cidi xajinaynin curyaankii wixii gurgurta dayx iyo cadee dameer marka waxaa maaso aad bay ku haban tahay laakiin waxun baa muhiima in maxaa ku dhahayaan waxay xambaarsan tahay macnahay gudbinayso waa tahay wacdi nawaka inoogu daray inaan ilaahay caabudno waa muhiim wamaa khalaqtu ljinna waalinsi ilaa liyacbuduun wax kaleba uma taagnin inaan ilaahay caabudno mooyaane waad ku mahadsantahay farxaan inaad xasuusiso daawadayaasha inay ilaahay caabudaan maxaa la dhahdaa waqtigooga jaaniska haystaana ay ka faa'iidaystaan adduunka dushiisa gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay baynu ku jirnaa maase qurux badan oo baaldahaba ayaa halkan ina hor taala intaynan u gudagelin maasadan oo aynan kusoo gabagabeyn barnaamijkan yaad halkan ka salaamaysa asxaabtaadii iyo weliba faamilkii midnaba adoon ka tegaynay farxaano horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa waxaan kaloo salaamayaa faamiligiiga iyo asxaabtayda oo ugu horeeyo halabuur qara yare oo nin aadan isku xeel dheernahaya inta badanna xagga suugaanta aanu ku wada jirno
intaasan ka salaami lahaa aan iyo cidiyan ka tageen de ilooyo dhamaan waa salaamiyey umada Soomaaliyeed gaar ahaan Soomaaliland een waa tahay baaldahab een ma gabar ba baaldahab mise waaba heesti baaldahab baabad caawno wada horta baaldahab dadku waxay raa een waxay soconayaan talooma inaan ba ma wax kala baaldahab talooma xidha horta baaldahab een horta waxa ka hadlaysaa lacagteenu bay ka hadlaysaa lacagteenu qiimo aad aad iyo aad weyn baa nooga fadhida dee dal kasta wuxuu ku faanaa lacagtiisu ku faanaa intii oo maxaa ku dhahay aynu noqono Mareykanland ama gobol Mareykan ka mid ah aan doolarkii isticmaalno dee waa ayaan darra maanta in lacagtiini laga tago oo doolarkii ama waxaan USA-ga leeraa ka dulmaro marka baaldahab lacagtiini bay leedahay marka lacagtiini bay ka warramaysaa baaldahab waa lacagtiini ba bal waa tahay baaldahab iyo waliba baaldhaaman labadaba way tahay nala wadaag horta intaan ma sida gudagelin waxay ku jirtay silsilad ka hadlaysay sixir bararka iyo lacagtiini uun qiimaheega ka hadlaysay ayay ku jirtay maasadani oon ku soo aanu soo bandhignay sanadkii hore 2017-kii maasadan marka hore waxaan kula hadlayaa inaan halabuura oo ma hadla yidhaahdo oon leehay ma hadow baaradaadii barqo horeba noo timid waxaa biidka soo dhigay dabeylaha boqorkeen beledkan u soo diray ka bogta ujeedada waxa maanad baalmarin maasadan baadee wacan halkay bili ka leedahay adigaa bayaansho ma hadow 500 lama siista biistayd buskudkii caruurtuna baradhaafalkiisii doolarkani bidaartale bartuu ka yimid iyo yaa geeya meel baas lacagteena baaldahab yaa u yaala barkada bulsha waxay ku faantaa waxay beeranaysiyo bawnadeeda gaarka bawnadeeda gaarka geedkan intuu baxay u balaarshi laamaha barwaaqana ku goobo tiri hoobaantu buuxdee bahulyo daraadii bahayda daranna loo qabo dadku way baalmarayaan halka ay banaysteen barta ay u jeedaan sixirbararka nolosha waxaan la boodaa budka aan la qaataa bistii aan la gaadhaa baraarigu beerku ii xanuunaa budka aan la qaataa bulshada aanu sheegaa baraarigu aan idhaahdaa doolarkani bidaartale bahdilaya shilinkee boorka hoos dhigaaye lacagteena baaldahab yaa u yeela barakada baadidu marbay kaa luntaa beri sumadaad ku dhigtaa tilmaan lagu beegsadaa subax halkay ku baridaa barqa loo haybtaga waxaan uga bog leeyahay lacagteena baaldahab lacagteena biyadahab lacagteena baar sare yaa u yeela barakada marka haddii aad neef lahayd amba xoolaa berigii hore xoolaha waa la sundan jiray dee neefkaas haddii uu kaa lumo daaruurta horeyntood kalada doon tagaysa markaad baadi doon tagtana dee neefkii sumadiisa lagu sheega wax lagunaya caynka caynka weyn dee lacagteenuna dee sumad iyo waxay noo leedahay astaan gaara oo qaranka iyo dalka Soomaaliland ay ugu fadhidaan warqad bog wax ka timid ba bawnadeenna quruxda leh la barbar dhigaya been baan u haystaa beledkeenna jaarka barardoo fiirsada bildhaantiisa daayo kushimaad ka sheegtaa waran bawdo jabiyo boogaa la dhaynayo jeel lagula beegsa waa tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay caawo xamarti iigu ahaa Farxaan Cali Ismaaciil Farxaan waan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka quruxda badan ee nala wadaagtay anagii bahda Star TV isku duuban waxaan idinkaga tageynaa kulanti wacan oo xiiso leh.